واكل صار. صار هيد متين. صح دهان. اوكي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي صح. بسم الله الرحمن الرحيم. وور مرتيات كي كواد سو ساران كرب كدان يرده هير قران حسب عدالة دي دريال كيوعد سند كدب دورشدي مدحتي نما سومالان هل كايو دلك مريا حالكيس هل غندير او دمشي داو ولها او لو سومري دي بخورنتي يدي مدينتي بلشد ري سومالان وخ لغا جوغا 28 سنادود او نبد نولول يي حسلوني با دلك كجيرتو لخ دورشه او كلا دنبيي اوميد وليبا توستيدا يي تباليهيدا اي لهيد ايينو سومرني انتي اينو جيرني ilaahay maadaa ka gaadhay wax kasta oo gudaheena ah wanaag nabad iyo nabad qab ayaynu ku soo dhameysanay 13 November 2017 doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday waxay nagaga baxay dhaqaale badan ku dhawaaqisteedina waxaynu ku weynay nafa badan tartanka iyo kala doorashada asxaabta iyo in la doorto madaxweyne wax ka weyn ayaa jiray oo dhamaan ay ka sinaayeen bulshada reer Soomaaliland bulshadu waxay hamoon u qabtay inay marun helaan hoggaamiyad daacad ah xogagaal ah aragti fog leh xalinna kara dhibaatooyinka kala duwan ee ka haysta dhinacyada dhaqaalaha waxbarashada sixir bararka caafimaadka qabyaalada iyo musuqmaasuqa xarkaha goostay ee dalka ka jira 12 bilood waa muddo dheer oo lagu qiimeyn karo xukuumad sidoo kalena lagu garowsan karo jihada loo socdo muddo ku siman 8 sanadood oo kulmiyihii kala dambeeyay gadwadeen ka ahaa dalka waxaa jirtay cabashooyin badan oo shacabku ka tirsanayaan hoggaaminta xisbiga kulmiye iyo inaan xil iska saarin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caadiga ka noqday Soomaaliland tusaale ahaan biyuhu waxay ugu horeeyaan aasaasiyadka nolosha iyo noolaha qarash badan iyo ballanqaadyo badan oo kala dambeeyay xisbiga kulmiye ugu ballan qaaday shacabkiisa ilaa hadda reergaysi biyo ma haystaan biyo nadiif ah oo ay cabaan waa qarnigii 22aad oo adduunyadu ay maraysay inay saxaraha iyo meelaha lama deegaanka biyo ka soo saaraan ayuu kulmiye ku guuldareystay inuu xal u helo inuu biyo nadiif ah siiyo shacabkiisa wadooyin qurux badan iyo koronto jaban oo bulshadu xaq ay u leedahay wali ma helin ciidina uma hagar bixin waxayna u muuqataa inay dhabowday hal haystii ahayd ciidina uma maqna ceelna uma qodna caafimaadka iyo daryeelka hooyada uurka leh wuxuu marayaa meel aad u hooseysa taasna waxaa caddayn u ah heerka dhimashada bulshadeena oo marka la barbar dhigo bulshadeena waxa lagu qiyaasaa 3.5 ilaa 4 milyan marka la barbar dhigo bulshooyinka tirada badan ee adduunka heerka dhimashadu aad buu u sareeyaa tirakoobiyaad sidaa sheegaya xorriyatul qowlkii waa laga dayrinayaa xaalkuna wuxuu u eeg yahay sidii xaalkuna wuxuu u eeg yahay 1996-kii iyo xukunkii kacaankii ahaa carjuuq dheh casarkana seexo madax bannaanida hadalka iyo inay dadku dareenkooda si xor ah u hadlaan sawti halganka loo soo galay maaha cabdi cali weydsowkii lahaa ninkii damin libaax dhigay dafu tiri sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi mabaan daban shan doorashooyinka oo ah shayga keliya ta ee beesha caalamka iyo adduunkuba inagu majeeran jiray gudmadu ayuu ku sii dhacaya muddo kordhin laga daalay oo loo sameynayo golayaasha fadhiidka ayaa maantana la hadlaya xukuumadaha kulmiye kala dambeeyey kama koraan muddo kordhin xilligii ololaha lagu jiray ayuu kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi shacabka ku maaweelin jireen inay qaban doonaan doorasho xilligeeda ku siman lix noloshii bulshada oo siyaad kaanaysa meel xunna maraysa tusaale ahaan bal waxaad soo booqataa xaalka ay ku sugan yihiin hooyooyinka suuqa ku dhex shaqaysta een haysan meel ay harsadaan biyo ay cabbaan gaadiid u shaqeeya oo goobahooda ka soo qaada daryeel intaasna ay u dheer tahay cadceed aad u kulul iyo dabaylo ay hoos fadhiyaan horaa loo soconayaa hal haystii ahayd ee reer kulmiye iyo ololihii kaambiinka waqtigii lagu jiray ma sidaas ayuu ku dambeysay siyaasaddu been maaha mala awaalna maaha shacabkaaga masaakiinta ah khiyaamo ku haasaa maaha
bulshada reer Soomaaliland ashuurta xaq lagu leeyahay iyo mid ka badan booy bixiyaan waxbana kuma habsaamaan reer Soomaaliland ciil umay qabin in ay qof qof ku bedelaan laakiin waxay harad u qabeen in ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo ay u soo samreeyeen muddo badan nasiib darro may dhicin arrinkuna wuxuu maraya la isku joojin maayo kala fagaasho gudaheena ah oo xogaystay iyo arrimihii dibadda oo meel lagaga warramaa aanay jirin ayaa intaa dheer rajadii shacabka lagu beeray ee ahayd hore loo soconaya bal maanta dib kulmiyaha loo weydiiyo ma horaa loo socdaa ma dib baa loo noqday mise waaba la iska taagan yahay miyaanay soo bixin xaqiiqadii xisbiga kulmiya ee u qarsoonaa ee ahaa inaan la isku joojin doonin gabagabada sheekada hadraawiba wuxuu maansadiisii dhahar ku lahaa oo ka mid ahayd dhidabarkuba xabaalaha kuma dhaadhaceenoo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee kolkuu meydka dhiiliya dhaqdhaqaa ka waayuu hore ugu dhowaada dhinacyadiiyo feedhaha muruqyada ka dheegta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu